maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid ayaa beeniyay in xukuumadda Somaliland ay duulimaadyo ka joojisay shirkadda Fly Dubai, waxaana uu sheegay inaanu cid gaar ah u xulnayn suuqa duulimaadku. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka caddeeyo in hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila dowladda Somaliland haba yaraatay inaanan wax falayda aanan ka joojin shirkadda Fly Dubai. Sidii hore baan u sheegnay, garoomada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u furayeen dhammaan shirkadaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba, annagoo doonayna dadka reer Somaliland inay helaan adeeg runtii ay ka mafsuud yihiin. Laakiin taasi nooma diidayso in ruudadka qaar dib loo eego oo loo qaabeeyo. Had iyo jeerna marka laga hadlayo duulimaadada, waxaa jira laba xagaabaa jira, ama laba siisan haddaynu af Soomaali ku sheegno, ama laba mowsim oo kale. Waa mowsimka siisanka la yidhaahdo samarka iyo winterka. Maanta waxaanu gelaynaa siisankii ama kii jiilaalka oo rakaabku ay hoos u dhacayeen. Waxaanu hay'ad ahaan markaanu dib u qiimeynay ruudka inoo dhexeeya inagii dowladda walaalahana Imaaraadka, waxaanu dib u qaabaynay falaydadii inoo dhexeeyey labada waddan haddaynu nahay. Waxaanu siinay shirkadda Fly Dubai laba duulimaad, sidoo kale waxaanu siinay shirkadda Air Arabia laba duulimaad, sidoo kale shirkadda Daalo oo ah shirkad waddanka laga leeyahay iyada laba duulimaad baanu siinay. Annagu arkayna lixdaa falayd inay ku filan tahay ruudkaas. Labadii shirkadooda kalena si wanaagsan bay runtii u shaqaynayaan. Laakiin shirkadda Fly Dubai baa nagu soo celisay in maadaama laba falayd aan siiseen inaanu duulimaadadii joojin doono. Marka dee waa go'aan iyaga u gaara, go'aan aan dowlad ahaan anagu la waafaqsannay maaha. Mar walba waanu gacmo furmaan ku soo dhoweynaynaa. Markay samarka tahay xagaagii rakaabku badiyna waa nagii saddexda siinay. Kolba wixii suuragala maarkadkuna isku ilaalinayo ayaanu runtii hay'ad ahaan siyaasad ahaan ku shaqaynayna. Haddii dib u bilaabayaan gacmo furan baan kusoo dhaweynayna, suuquna cidna uma xidhna. Dadka reer Soomaaliland waxaan leenahay runtii mar walba waxaynu u taagannahay in tartankuna jiro, shirkaduhuna wada shaqeeyaan. Hay'adda duulista iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanteed waaba ogtihiin oo dastuurkeenna ku qoran tahay inuu suuqu xor yahay oo cidna aanu u xidhnayn. Arrintaasaan doonayo runtiina halkan kalkalgareeyo. Go'aanka ay shirkaddu gaadhay haddii ku adkaysanaysana iyada u madax bannaan, hadday tiraa labadii shirkadaha kale aan la siinmaynaana gacmo furan baan kusoo dhoweynayna.